مارلي نوكي أنا يعني وفتي شرفت البرنامج يا سعد دينتي نوبتي مد كوبالا دا اس اس سي انتي قارك مد هو انتي جوغي با رب كده وحاو ما هدعلني انا دوم حيونك عقل كساري وزير كاريما قدها مسؤولين تا قولاياشا دولاد دا قيبا هو دا كالدوان سعد دينتا دوكتا مغالا ee bulshada qaybeeda kala duwan halkan joogo kulligiina waxaan idin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam rahmatullahi akhyar salaadinteena sharafta badan soo dhawaada sida wasiirku sheegay waxa soo dhaweeyneena caasimadiina magaaladiina yatmaadeen waxaan leenahay waqti badan isla qaadan doona waa kala warbogi doona waqtigeeda munaasabkan soo maan doona goobteeda iyo goorteeda insha allahu tacaala laakiin anigoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimada idin joogtay idinka wakiilaha waxaan idin leenahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh